dadku dhaw 72 milyan oo qof ayaa ka diiwaan gashan inay ka codayaan doorashada Koonfur Afrika. Waa kala bar in ka yar dadweynaha guud ee dalkaasi 6 milyan ee da'da yarta ah xaq u leh inay codayaan xataa ismaanay diiwaan gelin bilowgii sanadkan. Haddaba waa maxay sababta aanay dhalintu u xiiseynayn inay codayaan? BBC da ayaa la hadashay dhowr fanaan oo reer Koonfur Afrika bal inay ka jawaabaan su'aashaasi. Maxamuud Cabdi Samad ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Johannesburg. Doorashadii lixaad ee Koonfur Afrika ayaa la qabanayaa 8 bisha May. Dhalinyarada ayaa hore qayb lixaad uga qaadatay isbeddelka siyaasadda Koonfur Afrika. 72 milyan ay ka qayb qaadan doonto doorashada soo socota, 6 milyan oo keliya ayaa dad ay da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 29, waxaana hoos u dhaca tiradaasi loo aaneynayaa in dhalinyaradu ay ka niyad jabeen siyaasadaha axsaabta dalkani. Halka 6 milyan oo dhalinyaro oo da'doodu ka hayso 30 jir oo xaq u lahaa inay codeeyaan aysan isdiiwaan gelinin. Yo, let's talk politics. South Africa 2019, you proud of it? I'm doubting it. Let's talk about ANC and this government since 94. We're really at war with government pawns, what we're fighting for. From DA to EFF, your homie, it's all the same. To be honest, as a young progressive... Run ahanti dalinyaro ahan, oo haddana madow ah oo ku nool South Africa, way adkaanaysaa inaan u codeeyo xisbiga aan isleeyahay danahayga ayuu matali karaa. Is democracy about using your voice? Or is it all just an illusion of choice? At the end of the day, marka la isku soo wada duubo dhalinyarada ma dhageysanayaan, marka waxay ila tahay in xiriir la'aantaasi ay tahay dib weyn, taasoo sabab u ah maqnaanshaha dhalinyarada. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay ku doonayaan doorashadan in wax laga qabto ayaa ah shaqo la'aanta iyo musuqmaasuqa. Marka loo eego warbixin ay soo saartay xarunta tirakoobka Koonfur Afrika 3 bilood ee ugu dambeysay sanadkii 2018, shaqo la'aanta dhalinyarada ee dalka waxa uu ahaa 54%, laba jibaarka qiyaasta waddanka oo ah 27%. True economic freedom requires a redress on public schooling. A 30% pass rate places our youth below par internationally and undermines the capacity of a human. People are tired of the same. Waxay la tahay in isbeddel la arki doono sanadkan, maxaa yeelay dadku waxay ka daaleen nidaamkii hore. Isbeddel bay doonayaan. Inay soo wada baxaan ayaa laga yaabaa doorashadan si ay u doortaan musharaxa isbeddelka keenaya. I love my city. My country is the best in the business of sellouts. We work for minimum wages. They dine at the fanciest decouts. You hear a lot of talk about apartheid still being the main reason. Waxaan maqlayaa hadalla ah in apartheid ku kamid yahay sababaha aan hore loogu socon. Laakiin hadii la eego waxa dalka ka socda, musuqmaasuqa dalka ka jira, jahawareerka, nacaybka, dhammaan waxay tusaale u yihiin in dhalinyarada South Africa ahaan aanan nala dhageysan. Maxaa yeelay innaga dhexdeena dhibaatooyinkan waan ka xalinay. The young people in South Africa care about jobs. Mostly looking at dhalinyarada South Africa waxa ay doonayaan shaqooyin, badankoodu waxa ay doonayaan waxbarasho. Waxay la tahay in dhalinyaradu ay codeeyaan maxaa yeelay waxaan nahay mustaqbalka dalka. Haddii kalese, mustaqbalkeenna kama talinayno. Inta badan xisaabta siyaasadda ayaa ku sheegay ololahooda inay xoogga saari doonaan wax ka beddelka xaaladda dalka. Shaqo abuur, waxbarasho lacag la'aana, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guud ahaan dembiyada.